munaasabada dhagax dhigan oo ay ka soo qayb galeen barasaab ku xigeenka gobolka Moorada Jeex Rashiid Axmed Maxamed mayorka degmada Salax la Ismaaciil Yuusuf Xuseen Sheene taliye ku xigeenka qaybta bari ee ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland Mahdi Nuur Maxamed xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salax la iyo waxgaradka tuulada ina guuxa rugtan boolis ay yeelan doonto tuulada ina guuxa oo ku taala xadka dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalka ay shaarkana Ethiopia ayaa waxa maal galiyay dawladda hoose ee degmada Salax la wareen munaasabadaas dhagax dhigan waxa ka hadlay kana warbixiyay mayorka degmada Salax la Ismaaciil Yuusuf Xuseen Sheene kaasoo tilmaamay baahida ay tuuladan u qabtay salig noocan ah maadaama ay tuuladan ku taalay wadi xadka u dhaxeysa dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda aynu jaarkana hayo Ethiopia waxa kale oo sheegay in iyagu dawlad hoose ahaan ay maal galiyeen rugtan booliska ay yeelan doonto tuulada ina guuxa tuuladani waxa la dhaqdaa ina guuxa waxa ka tirsan tahay degmada Salax la waxa ku taala meel xuduud ah isla markaana waa meel baahi weyn u qabtay in maxan ku raaday ciidan booliis ay hesho oo amniga ka shaqeeya muwaadiniinta reer Soomaaliland iyo reer Soomaaliland ee qaybta bari ee ciidanka booliska gobolka Moorada Jeex Maxamed Nuur Maxamed waxaanu sheegay in ciidanka iyo agabkii rugtan booliska ay ku hawlgali lahayd marka uu dhismaha dhamaado ay keenin doonaan gabagabadii munaasabadan dhagax dhiga waxa ka hadlay barasaab ku xigeenka gobolka Moorada Jeex Rashiid Axmed Maxamed waxaanu ugu horreyn u mahadnaqay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Salax la oo ugu horreeyay buu yidhi maayarka degmada Salax la wax qabadka muuqda ay ka sameeyeen deegaankan waxaanu idinku ballan qaadanay haddaanu gobolkii nahay haddaanu qaybtii booliiska ee bari nahay in aanu arrinka isaga ah gaarsiino wasaaradda arrimaha gudaha hadday tahay gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliland dhammaan inaanu wada gaarsiino waxaanu ku niyad samaataan in gaarsiinuna aanay nagu noqonin ciidanka marka hawsha dhamaystirtaan ciidanka ay u baahan tahay inuu iman doono ku bishaarista